jamciyadda khayriga xiftinta quraanka kariimka ee magaalada ceyrigaabo ayaa munaasabad ballaaran u qabatay 105 arday kuwaas oo muddo ku dhow bil iyo badh ku hawlanaa dowro xiftinta quraanka kariimka way soo qabanqaabisay jamciyaddaasi waxaana munaasabadii loo qabtay ardaydaasi oo ka dhacday hoolka jaamacadda Sanaag abaalmarino lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay dhamaadkii imtixaankii jamciyaddaasi u qabatay ardaydaasi ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka jamciyadda khayriga ee xiftinta quraanka kariimka ee magaalada ceyrigaabo ka aasaasay. Sida magaceeda ka muuqata, waxaan ugu magac darnay dawra albayaan walilhaam fii xiftul qur'aani alkariim. Haddana waxaanu go'aansanayba inaan dadka u fududayno siday qur'aankay xiftiyeen oo ay dayaceen dib ugu soo celin lahaayeen. Taasa waxay nagu kaliftay inaanu furno dawradan la baxday magacaas aanu ku talagalnay ardaydaas inay ku soo xiftiyaan. Alxamdulilaahi ilaahay uu noo suurtageliyey diiwaanka ardayda noo soo gashay markaanu bilaabanay waxay ahaayeen 216 arday. Haddana shuruudda lagu aqbalayay waxaa soo ka soo baxay 166. Mid labaadna waxaan oranayaa ardayda markaas waxa weeyaan maanta kuwan xiftiyay iyo kuwa xiftin doona iyo inta badan oo xiftisan laakiin aan shucaarta qur-aanka aanay ka muuqanin. Waxaan leeyahay abshiruu ahla alqur-aan. Waxaad ku bishaaraysataan ilaahay agtiisa inaad markaas qiimo weyn ka heli doontaan. Galay waxaan kaloo ardayda leeyahay ardayay mahadnaq badan aynu samayno aynu u ducayno macalimiinteenni intaa inoo fadhiday wakhti kasta xaadirka inoogu ahaa hawlahoodii oo dhan dhulka inoo soo dhigay. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada madax dhaqameed isu duwayaal iyo xubno kale oo dhammaantood u hambalyeeyey ardayda qur-aanka xiftiday. Hadda sidaad maqlayseen waa xamalo la soo qaado ay habluhu qaadeen oo ay doonayaan qur-aanka inay kor ugu qaadaan ilaahay kitaabkiisa inay kor ugu qaadaan ay doonayaan. Innagana waxaa laynaku baahan yahay oo aan leeyahay walaalaha kale ragga inay waxa weeyeyna sidaasi leeg ay sameeyaan xamlad waxa weeye qur-aanka kor lagu qaadayo. Waxaa la isugu yimid xafladda qur-aanka kariimka ahayd oo weliba runtii xusuus gaara mudan oo weliba ay waxaa hayn jiray dee salafkii iyo saan orki jirnay qiyaadada diinta waxaa hayn jiray ragga ayaa lagu ogaa hayn jiray oo inta badan dacwada dhaqaajin jiray inkastoo dumarkuna kaalintooda ay qaadan jireen. Taasna waxa weeyaan mid inoo soo korodhay oo aanu runtii ugu mahadnaqayno gabdhaheennana aynu leenahay maxay halkaa ka sii wada. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bare saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Khayrkan hablaha ee diinta kor u qaaday iyo macalimiintooda ilaahay miisaanka xasanaadku idinku daro waxaanu leenahay hambalyo hambalyo wax weyn ayaa inagu soo kordhiseen oo khayra oo diinta islaamka sar u qaadaysa. Waxa weeye intii aan joogay imika 3 sannadood mala in yar baa iiga dhiban baan filayaa maan arag aniga laftaydu xafladan oo kale. Waa xaflad runtii aada ii farx gelisay. Waxaan leeyahay insha allah biidhnillaahi khayr dhammaantiiba alla waafaq. Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi jamciyadda khayriga ee xiftinta qur-aanka kariimka ay shahaadooyin iyo weliba abaalmarino uu ku jiro kitaabka qur-aanka kariimka ku guddoonsisay ardaydii kaalmaha hore ka gashay dawradaasi iyadoo sidoo kalena halkaasi shahaadooyin sharaf ku maamuustay shakhsiyaadkii ka qayb qaatay intii ay socotay dawradaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsir, Star TV, magaalada Ceyrigaabo.